gobolka gabiilay waxaana qiimta raashinkaasi soconaysaa muddo la heshaa waxaana deeqdan raashinka loogu talagalay kasoo kabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo dadka deegaanada hoos yimaada gobolka gabiilay sidoo kale dadka kasoo hayaamay abaaraha kala duwan ee ka jira gobollada bari ee somaliland waxaana goobjoog ka ahaa daafurka raashinkani agaasna waaxda gargaarka hay-adda u diyaargarowga afrika keydka raashinka qaranka mustafa cabdilaahi xaashi guddoomiye ku-xigeenka gobolka gabiilay cali cabdi cabdilaahi calcase xildhibaan mursal maxamed jaamac guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka gabiilay suduwaa hay-adda nadford cabdinaasir carab sidoo kale guddoomiyaha degmada arabsi xamse sacad oo muuse sidoo kale xogayaha magaalada arabsi koosaar iyo sidoo kale maxamed cabdi xafiiska nadford ee gabiilay warna halkaas kaada cabdinaasir carab oo faahfaahiyey deeqani waxaan farxad laha maanta in deeqdii dowladda sacuudi carabiya ku deeqday jamhuuriyadda somaliland ee loogu talagalay kasoo kabashada dadka abaaruhu saameeyeen inayna soo gaadhay gobolka gabiilay ahaan oo aanu saaka halkan ku guddoomano kuna bilaabanno tuulada gogol wanaag ee ka tirsan degmada arabsiyo sidoo kale maanta aanu gaarsiin doono galowley iyo dhallaada iyo geesdheere iyaguna maantaanu sii gaadhsiin doono waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ilaahay subxaanah watacaala sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda sacuudi carabiya ee dowlad xukuumadda somaliland ugu deeqday raashinkan oo ah saaxiib somaliland oo mar walba xaalad kasta barbar taagan gaar ahaan kasoo kabashada abaaraha iyo xilliyada dhibaatooyinku jiraan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxaan leenahay jasaakum allahu khayr sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xukuumadda gaar ahaan hay-adda nadfor guddoomiyaheega iyo madaxdeedaba oo mar walba u taagan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen iyo dhibaatooyinka nagu dhacay mar walba sidii looga soo kaban lahaa ee dadkeenna abaaraha iyo xaaladu la soo darsayaan kolba wixii awooda la gaarsiinayo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaanu nadfor ahaan u taaganahay taakulaynta iyo inaan la dareen noqonno dadkeenna maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay barnaamijkaasi bilaabno insha allah lixda cishee soo socotona gobolka gabiilay baan ka wadi doonaa haddaad nahay degaanka gobolwanaag maanta waxaanu halkan anigoo ah guddoomiyaha deegaanka magacayguna yahay axmed cabdi sheekh maxamed waxaan ka guddoomayaa 150 qoys raashinkood inkastoo baahidu ay fara badan tahay haddana waxyaabo fara badan way dabooli doontaa qoysas fara badan aada bay dabooli doontaa sidoo kale waa halkaas ka adlay guddoomiyaha degmada arabsi xamse sacad oo muuse xildhibaan mursal maxamed jaamac iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda afhooyinka keydka raashinka qaranka iyo barsamooyinka gobolka gabiilay u mahadnaqay ee sacuudiga oo soo bixiyay raashinkani inaan ku daafurno barnaamijka qaybinta raashinka dadkii abaaruhu saameeyeen ee laga caawiyo sida ay uga soo kaban lahaayeen waxaan joognaa deegaanka gogol wanaaga degmada arabsiyo waxaan maanta halkan ku guddoomaynaa waxa weyaan 150 qoys oo raashinkood amaka marka ugu horreysa doonaya inaan mahad celiyo hay-adda nadfod madaxdeeda guddoomiye hay-adda nadfod iyo madaxda kale maanta la joogtay suduuha gobolka sidoo kalena waxaan doonayaa inaan mahad celiyo wadankii soo bixiyey deeqda raashinka ee maanta ina soo gaadhay ee wadanka sacuudiga dhammaantood waxaan leeyahay jasaakum allahu khayr cid kastoo dadaal dheeraada ka geysatay hawsha waxaanu rajaynaynaa insha allahu in deeqda iyo deeqa ka badanba aynu ka sugayno oo dadka soo guurtada deegaanada yimid aad uga badan yihiin waxaan rajaynayaana inay gacantaa gacan labaad inoo raaci doonto iyadoo abaarta laga jawaabayo guud ahaan qaranku dadaal dheer buu runtii u galay ugula jiray sidii looga jawaabi lahaa dadka abaaruhu saameeyeen sabada bixintooda iyo kaalmeyntoodada wax loo gaadhsiin lahaa gobolku wuxuu u saaray arintaa guddi heer gobol ah oo guddoomiye ku-xigeenka gobolku guddoomiye u yahay guddida runtii muddooyinka u dambeeyeyba dadaalo fara badan ayay ku jirtay oo baaqyo kala duwan ayay meelaha kala duwan khusayso gaadhsiinaysay farxad bay noo tahay inaan halkan maanta ku daafurno deeq raashina oo baahyaha ka jawaabaysa oo xukuumaddu runtii ay soo dirtay oo halkan oo deegaanka gobol wanaag aan maanta ku daafurayno wejigeedii u horreeyey ee gobolka soo gaadha tan iyo intay abaaruhu runtii ay gobolka ka jireen aad baan runtii ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan cid kasta oo hawsha kasoo shaqaysay xukuumadda hay-adda nadfor iyo cidii daaqbixiyaasha ahayd ee soo dartay wadanka sacuudi carabiya waxaan ilaahay uga baryaa ilahay xagga kasoo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo waxay timid xilli loo baahnaa oo dadku ay u baahan yihiin oo duruufo abaareed ay iminkuun kasoo baxayeen runtii cid kasta oo hawshan kaga qaadatay waan uga mahad celinaynaa hay-adda nadfor iyo guddida heer qaran ee abaaraha iyo dowladda sacuudiga oo runtii soo bixisay kaalmada raashinka ah taasoo maanta
intii loogu talagalay gobolka gobol qaybteed ugu horeysa aanu ka daafurayno tuuladan gogol wanaag oo aanu shan tuulo oo ay tuuladan ka mid tahay aan maanta insha allah wax siin doono 311 qoys baa runtii maanta aan siin doonaa raashida gaarigan sido oo shan tuulo loo qoondeeyey runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida xildhibaanku sheegay baaqii aanu diray waqtigii ay ugu dareydee soo guurtaduna ay gobolka timi abaartu ay kululayd jawaabtiisii runtii weeye